markii aan hablaha xulay anugu buuxumaynayn xafadad ku nooshay maxaad buutana dhigeemarkii aan hablaha xulay anugu buuxumaynayn markii aan hablaha xulay anugu buuxumaynayn xafadad ku nooshay maxaad buutana dhigee mala waxidigahe ninka xoola kaa dhacay dacwey xafiis yada ermiya ma xishood la'aanba ma islaamka xogba aan xiisa ku qabin ibu xiraate araqe ermiya ma xishood la'aanba ma islaamka xogba aan xiisa ku qabin ibu xiraate araqe Thank you.